شركني مانتا كفرمي إسطنبول وحا وحا مدح القلوة وغانا عصتادة صوماليا دوانا وجيغي لباد شير نوعان وكلاه اللاقو قبانا يوسانت كان قديسا قداها ودن كان تركيغا وحا ساكي مدشي شركني كدعي قوب جوكا ها غانا عصتادة صوماليا دو غاري يتطبات تاني أفر روحا أو ككلي يميد قدهان قبلاد دالك صوماليا أمسر قبيري وقدوميها ركتا قناعسيقا صوماليات وحاونا تيفيقا يونوفرسالا وقور بحيي فائدة الشركاني أولي هاي أمد الصوماليات كدعا يكون أد وين أو اسمي مادين قناعستا صوماليات قناعستا تركيشكا كلن كاسوها كلن اي هراء وقابن قابن عيين لبي دولي هشيس اي هراء وقلين أو قدقا وزيرها لغالها وزيرها لغالها تركي لبي دولي وهراء السيحان أو دبس عدو كلن كاني marka waxaan maanta ku guuleysanay inaan si weyn oo culus aan halkan isugu noqono shirkan oo loo ilaamay maanta 3 iyo 4 inuu socon doono oo isugu yimaada ganacsada Soomaaliyeed oo dhan qaybaha kala duwan anagoo matalayna markaas gobolada oo dhan jambarada gobolada oo dhan ay nala qaybaha kala duwan anagoo matalayna markaas gobolada oo dhan jambarada gobolada oo dhan ay nala socdaan waxa halkan marka maanta oo aha qaybta koowaad inaan isku dhaafsano xubin yar yar oo kooban oo lagu talagalay mustaqbalka qaybta labaad waxay noqon doontaa wax soo saarka dalka Soomaaliya oo aan wadno in badan oo kamid ah inaan soo bandhigno ee ganacsiga Turkiga ay iman doonto waxaan wadnaa muusa aan wadnaa cambaan wadnaa liin aan wadnaa liinta qalalan aan wadnaa tiibon balmada aan wadnaa kaluun aan wadnaa business badan oo kala nooc ah iyo waliba dadkii ama tan lahaa businessyadaas sisin aan wadnaa oo loogu talagalay waliba in hab B2B ah ay soo hor fadhiistaan waxyaabaha Soomaaliya lagu amaanay waxaa ka mid ahaa qudaar macaan oo nooc walba leh waxayna indheheegu ay qabanayeen ganacsatada oo goobta ku soo bandhigay qudaar kala gidisana Qadra Cabdullaahi waxa ay muddo ay ku nooleed dalka Britainna balse waxa ay dib ugu laabatay dalkeeda waxayna caasimada Muqdisho ay ka hirgelisay shirkad ganacsi oo qumbaha dalkeena ka sameeyneysa kareemka jirka la marsado Qadra waxaad u booqanayay goobtii ay ku soo bandhigtay agabkeeda ganacsato badan oo Turkiga oo barnaamijkan maanta ka soo qayb galay iyaduna Qadra loo jeeday oo sharaxaad siinaysa ganacsatadii goobteeda booqanayay This is the right one is different and this one is made different because this is organic and pure this is a better one This is mostly for hands, right? I mean, for the face. Most of the people use it for the face. Yeah, and the body as well. I will just take all a little bit. Yeah, you can take, and then all the wrinkles will go. You know, you will look very young. هاي حرسية عبدالله سيادة وحايا يهيدا هاي صوماليات او سيدو كلاه اما انتا صوباندك تاي موسكا لين تاي وليبا عمبها وحين آد اسو دوي ساي برامش كني انا كمباني جايجا وحان كيني لين مونتان لين تنان تعادي وحان لين مون فريش واي وحان كيني موس وحان كيني اسبانديت كان ودن كينو كبحا adduunka ma maleynaa wadamo koow iyo laba ha laga helaa lama yaqaano waxaan xoog saaraa inaan baro oo sida oo mooska loo dhoofinayo kala isbaandeeska loo dhoofiyo cambaha marka faa'iido weynaan aniga hadda aan ka helaa insha Allah dawladda Turkiga ayaa waxa ay doonaysaa in Soomaaliya ay suuq ganacsi ay ku yeelato gudaha dalkani Turkiga si Soomaaliya isku filnaasho ay u gaarto wasiir maareeye waa wasiirka ganacsiga ee dawladda Soomaaliya waxauna hoggaaminayay wafdigi ka qayb galayay barnaamijkani halkan waxaa ka dhacay kulan ay la isugu keenay in ka badan 150 ganacsato Soomaaliyeed iyo Turki isugu jira oo loogu talagalay inay ka wada hadlaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Soomaaliya iyo Turki gaar ahaan Soomaaliya oo xilligan hadda u baahan maalgashi kulan aad iyo aad muhiim u ah wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya iyo dawladda Soomaaliyeed dhamaanteed ayaa kulankan soo qalqaaliyay oo ugu talagalay in maadaama Soomaaliya hadda ay ka gudubtay xilligii burburka iyo dagaalada sokeeye iyo amni darada ay ka baxayso oo la doonayo in dhaqaalaha Soomaaliya la dhiso hadda waxaan ugu talagalnay inaan kulankan qabano oo ganacsatada Soomaaliya ganacsatada Turkiga isbarno oo ay ka wada hadlaan fursadaha jira iyo sida ay u wada ganacsan karaan sida ay maalgashi u wada sameyn karaan gaar ahaan Soomaaliya sidii aan sheegay Salmaan